iyadoo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay cod aqlabiyad leh kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada xukuumadda waxay soo taraya dadka ku kala aragti duwan xilka qaadista qaabka loo maray gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday ku dhawaaqis ay sameeyeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku sheegeen in ay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqrada 2aad xarfkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta eedaha dowladda gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu yahay Xasan Khayre, baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 107 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay malah. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka ku meelgaarka ah oo in si degdeg ah u soo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Gudoomiyihii hore ee degmada Dayniile Cabdiweli Nuur Faarax ayaa xusay in loo baahan yahay waqtigani in laga qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya lagana noqdo codkii kalsoonida ay siiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya 1 Maarso 2017. Maanta baarlamaanku wuxuu sameeyey kalsooni kala laabasho oo kalsoonidii kala laabtay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Runtii aan dhihi karno waqti kala duwan iyo xaalado kala duwan aan waddankaana soo maray, bayada shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkuba waxay ogsoon yihiin in hay-adda dalka ugu sarreysa ay tahay baarlamaanka. Baarlamaankuna cid walbana isaa keenay, cid walbana isaa kaweyn. Marka ciddi baarlamaanka uu shaqa keenay waa ra-iisul wasaaraha, cidda uu maanta kalsoonida kala laabtana waa ra-iisul wasaarihii. Marka waxaan umaleynayaa in meeshaas ay ku dhammaatay. Guddoomiye Mursalna wuxuu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu keeno ra-iisul wasaare cusub si uu raqsiyaha badanna looga sugaa muddo yaroo kooban oo 3 maalinna uu haystaa. Waxaan ka rajaynaynaa marka ra-iisul wasaare tayo leh, macquul ah, loo kala wax fahansan, dadka iyo dadka isku wadi kara, wax badan ka fahansan siyaasadda Soomaaliya, saamiyada siyaasadeed oo dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah qof walba qanci kara, oon ahayn ra-iisul wasaare dadka kala geeya aan ahayn. Marka aad iyo aadan runtii annagoo ugu faraxsanahay isbeddelkaas inuu yimaado, waan soo dhaweynaynaa si waddanku u xasilooni siyaasadeed uu u gudagalo. Waanan uga mahadcelinaynaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aanka taariikhiga ah ee maanta uu gaaray. Sulaymaan Cabdikariin ayaa isna xusay in waqtigan ay munaasab ku tahay xildhibaanadana uu ku bogaadinayo waqtiga ay ku soo beegeen. Dhab ahaantii maanta waxaa dhacday arrin aad iyo aad dalkan maanta u noqon karta horumar aad u ballaaran. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxay guteen shaqooyinkii ay lahaayeen shaqo ka mid ahoo aad u ballaaran. Kadib markay xukuumaddii 3 sano iyo kolkooska shaqaynaysa ay maanta kala laabteen kalsoonidii ay u hayeen, waxaan ka rajaynaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo inay noqon doonto, waana qaadasho aad u ballaaran. Qaar ka mid a shacabka ayaa qaba aragti ka duwan mudanayaashan fikirka ay qabaan, iyagoona xusay inaan loo baahnayn xilligani in codka kalsoonida lagala noqdo ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Waxay xuseen qaabka loo maray kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inaysan ahayn mid habboon. Waxaan u aragnaa ka dhallinyaro ahaan ama fikirka anugu aan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare in la rido ma aha wax cusub, laakiin waxay eeday in sifo saxan loo maro ajendaha baarlamaanka marka hore lagu daro, kadib mooshinkii iyo waxyiisii laga diyaariyo, laga doodo, waqti la siiyo ra-iisul wasaaruhu uu isdifaaco. Laakiin intaba ma dhicina baarlamaanka markii la yimid leeyahay xukuumadda la ridaa maarata gacanta loo taagaa. Isbeddelka cusub waa soo dhaweynayaa oo golaha wasiirada
ay maanta gudoomiyaha baarlamaanka xilka uga qaadeen xasan cali qeyre madaxweynahan waxaan farahayaa in uu ra-iisul wasaare tayo leh iyo golo wasiiro tayo leh uu soo magacaabo si degdeg ah si dalku gaab u gelin waxaana leeyahay la tashi waa inuu la sameeyaa dadka aqoon-yahanada gobolka banaadir socde xaaji maxamed kalsan tv muqdisho